waad maasantihiin Cimraan iyo Erir TV wareysigana diga qaadaysaan hadda marka su'aasha ku soo dhawaado boorama 26 June waxa dhacday in dhalinyaro rag iyo dumar isugu jiro reer boorama ay ku weeyeen ay u dabaaldegeen 26 June iyagoo sitay calankii dawladda federaalka Soomaaliya marka waxaan isweydiinaynaa maxaa keenay dhalinyaradaasi inay calanka ku dabaaldegaan 26 June calankii dawladda federaalka Soomaaliya waxaan isleeyahay waxa keenay saddex arrimood ta koobad waa taariikhda ta labaad waa awoodda dalka iyo sida loo qaybsaday ta saddexaadna waxa weeyaan waa adeega ay dawladuhu bixiyaan marka waxaanu isweydiinaa sidee bay marka saddexdan saameyn ugu yeesheen dhalinyartaas inay ay sameeyaan waxaan sameeyaan ta koobaad taariikhda waxaan ugu jeedaa wadankan waxa wada degan qabiilo kala duwan qabiil kamida qabiilada wada degan dalka ayaa taariikhdiisa la weynayaa oo dawladuna weynaysaa oo lagu daray ilaa manajka lagu daray waxbarashada dawladda Soomaaliya ee Soomaaliland lagu daray gaar ahaan waxa lagu dhigtaa taariikhda 44 kan filaya taas waxay keenaysaa dad far badan inuu arkaan dalka in laga leeyahay oo taariikh dad gooni ah oo taariikhda SNM oo dad gooni ah oo qabiil Soomaaliland diga gooni ah in la qaramaynayo oo laga dhigayo taariikh qaran laga dhigayo xaqiiqdu waxay tahay taariikh qaran maaha oo waa taariikh u gaar ah qabiil gaar ah marka taas waxay ku keenaysaa dhalinyartiina u fahmaan dalkii in markay noqoto xagga taariikhda in dad gooni la weyneenayo in dad gooni la sharfayo oo iyaguna inay taariikhooga in markaa muhiim ahayn taas marka waxay keenaysaa saluug xagga taariikhda ba keenaysaa talabaad marka eegto dalka awoodiisa sida ay u qaybsan tahay hay'adkii markaa waweynayay dawladnimada ay ku taagneed ee fulinta iyo baarlamaanka iyo maxkamadaba intaba haddaad eegto xukuumadda hadan ku horeyno dhammaan wasiirada dee wax u badan dhinacba u badan yihiin oo dhinaca dhexdaas u badan yihiin agaasimeyaasha guud dhexdaas u badan yihiin madaxda hay'adaha madax banaani dhinacaas u badan yihiin marka halkaan dadku waxay arkeen deeli fara badan oo xaqii xilalka oo meesha yaalay arkeen taas marka waxay ku keenaysaa inaanay dalkoogi jeclaan ayna wixii kale dadku ku xikirayaan ay sameeyaan haddii aad eegto baarlamaanka baarlamaanka waxa weyn 28 buu ka kooban yahay hal qabiil oo dhexdaaba ayaa 26 kamid ah ee kuraasta ku fadhiya wax ka aragti duwan iyo wax kale meesha ka socon karaana ay ma jiraan tusaale yar hadaan ku siiyo 2020-kii waxa jirtay mar xildhibaanada reer Awdal iyo kuwa bariguba ay ka baxeen golaha ay ka baxeen looma joojin waayo golaha waxay ka yihiin waxaan gaarayn bilix xilaad marka taas waxay keenaysaa in dawladnimadii marka noqoto xagga golaha inay aragti gaar inuu ka shaqeeyo tadhaxda oo sida ayagu saami qaybsiga iyo power sharing ay u yaqaanaan ay ka jirto haddii maxkamadda eegtana gudoomiye maxkamadda waxa weyn waa dhexda marka waxaad arkaysaa awoodii dalka oo dhan qolada dhexda bay gacanta ugu jirtaa haddii eegta ciidanka iyo saraakiishoodu qoladaasi dhexda ugu ayay gacanta ugu jirtaa tani marka waxay ku keenaysaa dhalinyarada inay arkaan inaan dawladdii loo sinayn taasa marka waxay keenaysaa inay calankay doonan ama ka yahuudda ama ka soomaalida ama ka doonan inay ku dabaaldegi karaan qodobka u dambeeya waxa weeye dhalinyaradan wax dawladdu u qabataa ma jirto dawladda waxa laga doonayay inay waxbarashada caafimaadka biyaha iyo leerka inay adeegyada bixiyaan sababtoo ah cashuur bay qaadaan cashuurtaasi marka waa ama cashuuro bari ah qaadaan oo cashuurta laga qaado gawaarida iyo baabuurta iyo jidadka iyo talaqaada ama tan kale cashuurtan kale cashuuraha badeecadaha dibadda qofku waxa uu xirnaya waxa uu cunaya iyo waxa uu dawadiisa iyo waxaasoo dhan dee la saaro ayaa laga qaadaa haddana caruurtaasi ma helaan adeegyada soo tiriya waxbarashadii iyo caafimaadkii iyo biyihii iyo layrkii kuwaasa markaa waxay keenayaan inayna qaran ayna arag calankiisa ay u dabaaldegaan kan ay ku hoos nool yihiin maadaama inta aan soo sheegay iyo saluugyadaasiba ay jiraan inaanay isagana kaa inaan uga duwanayn inuu ay arkayaan intaa waxaan ku darayaa shalay waxa soo baxday in la magacaabay nin abwaana oo magac weyn ku leh Soomaaliland oo la dhaaday Yuusuf Shaaxir in dawladda Soomaalidu ay xil u magacowday kadib muddo waqti yar kadib isaga la wareystay wuxuu sheegay in dawladda Soomaaliland ay waxba u dirsan weyday cidii kale wax u dirsatana uu shaqeynayo waxaan la yaabannahay markaa
buur amana waxa lagu xiray gabadh degan miraash leeyraado oo calanka Soomaaliya gubina tiray yaani waxay gabadhaasina qarandimisu noqotay loo xiray ninka abwaankiina aanu qarandimisu hayn taar waxa weydiinayna dawladda Soomaaliland ba weydiinayna aan hadaba hadii sidaas ay jirto dadkan wax lagu leeyahay aanu garan maayo oo waliba buur amana markay noqotana si gaar ah mudaba in loo eegayo waxa halkan ka dhaca iyo waxa deegaanada kale ka dhacaya waxa weyn aad u kala duwayeen halkan dareen gooniyaba yaala inanta ay calanka qaadatay tiraha gubina inama kale calanmadii hablaha calan ku dabaaldegay waxa ciidan iyo RR uu la keenay wada yaabaysa marka hada iyadoo dadka ayba kooban yihiin ba marka waxan sameeyay oo de intii kale dalka iyo dowladnimadan hoos joogtay de ay waxba dhibaato sameeyeen haddana waxa la yaabaysa waxa soo ciidanaya waxa soo hawla waxa meeshan loola soo doonayo marka niyow waxa weyn wax dawladda Soomaaliland iyo aqoonyanka iyo dhaqanka iyo dadka waxan faraya waxan u sheegayaa war waxan arinkan arin waa dib la isaga noqdo hadii kale sidan aruurta iyo anagu boo raacnaayo sida wax laga